madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud iyo wafdi uu hoggaaminayay ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku joogeen dalka aan walaalaha nahay ee sutaga imaaraadka carabta. madaxweynaha ayaa inta uu ku sugnaa dalkaas waxa uu kulamo la qaatay madaxweyne maxamed bin saayid oo ay ka wada hadleen kor uqaadidda xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, fududeynta sharciyada dalkugalka, isku socodka badeecada, kobcinta dhaqaalaha, horumarinta bangiyada iyo xoojinta maalgashiga dalkeenna. Sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda mudane xasan sheekh maxamuud ayaa kulan la qaatay jaaliyadda iyo ganacsatada soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka iskutaga imaaraadka carabta, isagoo ka dhagaystay warbixin ku aadan caqabadaha iyo tabashooyinka ay qabaan, waxa uuna sheegay inay dowladdu dadaal ku bixinayso wax ka qabashada cabashooyinkooda. waxaa kaloo jirta in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka mudane xasan sheekh maxamuud laga helay caabuqa COVID-19 maanta kadib markii baaritaan lagu sameeyey. xaaladda caafimaadka madaxweynuhu aad bay u wanaagsan tahay, calaamadihii COVID-kana ma laha. madaxweynaha ayaa si nabad ah maanta dalka ugu soo laabtay, waxa uuna si caadi ah u wadan doonaa howlihiisa shaqo ee ku aadan u adeegidda qaranka, isagoo raaci doona tilmaamaha caafimaadka iyo taxadarka la xiriira COVID-19. waad mahadsantihiin. wixii su-aalo ah? xubno kale oo waftiga ka mid a oo laga helay way jireen intii aanu halkaa joognay, laakiin maanta negative bay ahaayeen, positive ma ahayn. magacaaga iyo warbaahinta loo cadeeyay inay jiraan xanuunyo laga helay wejiga madaxweynaha iyo madaxweynaha laftigiisa, maxaa ku soo daayay? madaxweynaha maanta laga helay, saddex maalmood ka hor lagama helin. ayay wejiga taban. muhiimaddu waa madaxweynaha, madaxweynahana maanta laga helay. ayaa kaloo su-aal qaba. magacaaga iyo halkaad ka socoto. istaag fadlan. aye marka dal loo martiyo arrangementska sida loo kulmayo iyo meetinadu waqtiga ay dhacayaan schedule jadwalka kulamada waxaa iskale dalka martida loo yahay, sidaasayna u qorsheeyeen iyagu. sakriya shabeelle codka kor uqaad. Israa'iil ma imaaraadka ku dhex taallaa? may Israa'iil haddii ay noqotaba in Soomaalidu, maadaama aanan xiriir diblomaasiyadeed balahayn Israa'iil, haddii ay noqoto in la tagana wax la qarinayo ma aha, laakiin lama tegin. hadda waxa la tegay waa imaaraadka carabta, imaaraadkuna wuxuu ku yaallaa halka imaaraadku ku yaallo, Israa'iilna imaaraadka kuma dhex taallo. aad baad u mahadsan tahay. waxyaalihii ugu waaweynaa ee laga wada hadlay waxay ahaayeen wax jaaliyadihii iyo ganacsatadii soomaaliyeed ee meesha lagula kulmayna cabashooyinkooda ka mid ahaa, wixii labada waddan xiriirkooda ka xumaaday, hagaajintoodana wax weyn ka tari lahaa. haddaan qodobadii ugu muhiimsanaa idiin sheego, waa 20 milyan oo ay ugu deeqeen abaaraha. waxaa la fududeeyey fiisaha muwaadiniinta soomaaliyeed ay ku tegayaan dalka imaaraadka carabta. waxaa kaloo iyadana qorshaha ku jirtay in imaaraadka diyaaradahooda, shirkadaha diyaaradaha imaaraadku ay iman doonaan oo adeegyada duulimaadyada ay ka bilaabi doonaan Soomaaliya. waad ogtihiin markii ugu horreysay waxaa bilowday Turkish Airline, markii diyaaradaha kale caalamiga ay kusoo darsameen, dhaqdhaqaaqa isku socodka dadka, ganacsiga, dhaqaalaha wax badan bay ka tartay. marka hadda ay kuwa imaaraadku kusoo biiraanna, waxaan rajaynaynaa inay wax badan kusoo kordhin doonto. waxaa iyaduna jirta in wafdi heer caalami ah oo imaaraati ay halkan iman doonaan, iyo guddiyo isku dhafa oo la samayn doono si ay uga shaqeeyaan arrimaha la isku raacay. maxaa laga wada hadlay oo ku saabsan xiriiradii hore ku xumaaday ee labada dowladood?
horta maxamedow soo maxamed maahan magacaagu maxamed waxa isbedelaa dowladda maahay waa xukuumadda dowladda soomaaliyeed weli waa sideedii waxaa laga wada hadlayna waxay ahaayeen xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya dowladda imaaraadka carabta iyo dowladdeennan federaalka ah xiriirkaasina wuxuu ku salka ku hayaa mid ammaan mid ganacsi mid horumarineed iyo mid walaaltinimo maadaama laba shacab oo walaala ah jaamacadda carabta ku wada jira islaam wada ah aanu nahay arrintaasa aada xoogga loo saaray oo looga hadlay s b c magaca cabdullaahi waxaa jiray in horay ciidamaha ugu tababari jireen dowladda soomaaliya arrintaasi maxaa kasoo kordhay okay iskaashiga iyo wax wada qabsiga labada waddan ka dhexeeya oo dhan walba ku saabsan ama amniga ama ganacsiga ama horumarinta ku saabsan waxaa go-aanadooda gaari doona iyo sida ay u fuli doonaan guddiyada isku dhafka ah ee la samayn doono ayaa kaloo su-aal kala qaban aways mustaqbal dabcan wuu mari doonaa waxaa jirta madaxweynuhu waa shaqsi soomaali ah waa astaantii qaranka wax walba oo waajib ku ah muwaadiniinta soomaaliga ahba waajib ku ah wax tallaabooyin walba oo looga baahan yahay taxadar ahaan qofkii covid laga helana wuu mari doonaa arrinta fiisaha safaaradda waxaa already la amray oo madaxweynaha dalkaasi amar ku bixiyey in laga soo tala bixiyo lasoo qorsheeyo sidii fiisaha loo fududayn lahaa marka qofka soomaaliga ahi isagoo xamar jooga ayuu ayar baasaboorkiisa qaadan doonaa safaaradda imaaraadku tegi applicationada la bixiyo nidaamyada loo maro markaad marto fiisahaga ayar baad soo qaadanaysaa waxaa kaloo intaa dheer oo arrinta fiisaha ku saabsan iyo isku socodka dadka soomaaliyeeda imaaraadka degan ee ama iqaamooyinka ku jooga ama fiisahayaasha kale ku jooga iyagana in si ka dabacsan ka fudud ka wanaagsan sidii hore loola dhaqmi jiray loola dhaqmi doono hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.